markaan ku arko waan ka maqsuudi lahaa mahuurantiye hooyoy macaan muuqaaguu iga ma yiri lahaa inta soo martee hooyoy macaan waxaanu jeclaysanay haddaba shirki soo dhow yahay inaanu bulshada la wadaagno halka wax noo marayaan iyo sida aanu u diyaargarownay ma diyaargarow bulshada uu nagu yahay alxamdu lilah walaahi minka wax naga qalocday iyo wax naga qabyaan iyo wax aanu isleenahay sidii aad ugu talagashay si ka duwan bay u dhaceen ilaahay baa ku mahadlee ilaahay kuma hayno waxaa kulli waxtarka laga duubi doonaa fariimo khuseeya shirka iyo arrimaha protectionka caafimaadka waanu jecelahay si joogtee lagu sii daayo bilaad shirka la gaadhiyo tvyada iyo idaacaday laga sii daayo waanu jecelahay inba islaamikana ka duubataan waa intan uun ayaa ka duubi doontaan waxaan kaloo jecelahay dadweynaha reer kulmiye iyo marti sharafta kale iman doonta maadaama lagu jiro waqti xasaasiya caalamka uu ku jiro xaga covid 19-ka covid-19 inta ugu badan aynu ka taxadiri karno anagu inaanu ka taxadirno tallaabooyinka ugu suurtagalsan ee aanu qaadi karno inaanu qaadno annagoo arrintaa wadaba fadhina bahda caafimaadka wadaba fadhina tirooyinkooda haddii ilaahay ka dhigo waxaan farin u farayaa dadweynasha kasoo qayb geli doona dadkeenu wuxuu iska jecel yahay qulqa isku ururka qof waliba inuu doono xagga hore inuu fadhiisto qof waliba inuu doono dadka inuu jirjiro inuu kacaa fadhiisto arrimo noocaasa waxaan ku talin lahay ma soo jeedinaynaa maadaama imika sidoo hore xaaladu aanay ahayn in arrimaha aan lagu soo talagelin qofka halka aanu u calaamadino inuu fadhiisto oo keliya kursiga numberkiisu ku yaallo kursiga numberka kaadhka qofka uu sitaa uu ku yaallo oo keliya inuu fadhiisto aanu qufna isku dayin meel kale inuu fadhiisto inta waxaan isku dayi doonaa inaanu aada uga taxadirno annagoo ilaalinaynaa danteenna guud xag caafimaad iyo xag nabadgelyada annagoo ilaalinayna qofka meesha loo calaamadeeyey in lagu ogaado oo loogu yimaado haddii loo baahdo oo uu ka hadlo oo haddii kursigiisu hadduu maqan yahy kursigiisii bannaanaado iyo kursi kale aanu fadhiisan baanu kula talinaynaa ama ka codsanaynaa martida shirka kasoo qayb geli doonta iyo ergooyin kale waxaanu ku rajo weynahay annagoo ilaahay la kaashanaynaa in aanu dadka u fadhiisino sida ugu suurtagalsan ee ugu quruxda badan ee ugu buuqaya annagoo isku dayi doona qofna inaanu meel fog fadhiisan qofna meel dhow fadhiisane meelo isku dhow dhow saanu dadka u qaadsin lahayd annagoo isbeyskana ilaalinayn haddii ilahay ka dhigo marka fariintaasaan anigu kaga baxayaa odayadii iga horreeyey baana dhameeyey wixii kale hadal ahaa waxaan filayaa shirka hadda weyska waqtigiisi waa dhow yahay bisha 23 7 iyo 13 casho 100 iyo waxoogaaga qofee haray ama dibadaa ka imanaya ama gobollada weli ku maqan in ay ugu dambeyn bisha 28-keeda ugu dambeyn inay yimaadaan si markaa soo dhamaystirmaan loo bilaabo dabacaddii kaararka loo bilaabi karo iyo qaybintoodiiba waqtigo nagu yar daraaddeed inay soo degdegaan waan ku codsanayna asalaamu calaykum markaan ku arka waan ka maqsuudi lahaa mahuurantiye hooyoy maca